kulanti waxaan daa wadayaa halkan waa shabeelatiifi barnaamijka waa diiradda shabeelle waxaan ahay abdicasaan guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda soomaaliya oo dhowaan sanadkii hore al-shabaab ay burburiyeen dib dayactir lagu sameeyey xaruntaasi dhinaca kalena wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda soomaaliya ayaa maanta waxa uu isna uu sheegay in waxbarashada maamulka gobolka banaadir lagu wareejin doono ardayda wax ka barata magaalada muqdisho dhinaca kalena guddoomiyaha gobolka banaadir muqdisho ayaa waxa uu sheegay in hadda ay wadaan qorsho ballaaran oo dib habeyn lagu sameynayo iskuullada iyo waxbarashada gobolka banaadir james wan xogeeyaha wakiilka qaramada midoobay arrimaha soomaaliya oo warbixin siinaya golaha guud ee jamciyadda qurmaha ka dhexeysa ayaa waxa uu sheegay in soomaaliya ay tahay meesha ugu wanaagsan ee hadda loo baahan yahay in doorasho ay ka dhacdo marka la gaaro xilliga doorashada sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid a shirkadaha iyagu ku ganacsada sarifka lacagaha ee forexka ayaa waxa ay aabo soomaaliyeed oo wiilkiisa uu ku xanuunsanaya ay fiisa caafimaad oo dibadda ah maanta guddoonsiiyeen qodobada iyo qodobo kale aad barnaamijka diiradda shabeelle aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ku daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook iyo youtube-ka shabeelle t v waa hagaagkan daawadayaal aan ku bilaabay barnaamijka diiradda shabeelle ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xasan cali qeere ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalka soomaaliya ugu horreen munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaraddaasi xildhibaan sadiiq warfaa oo sheegay in wasaaradda ee marxalada kala duwan ay soo martay inta uu xilka hayana waxa uu sheegay in wax badan oo dhanka bilicda dhismaha wasaaradda uu ka qayb qaatay aniga maanta booskayga ayaa jooga wax badan oo hadal iyo ma yaallaan waxaan dhihi lahaa keliya mudan ra-iisul wasaare anigoo u gudayna waajibaadkii aan nafartay oo ahaa in dalka taaka taaka loo dhiso ayaan kuna shaqaynaynaa aragtida visionka madaxweynaha ayaan horta waxaan rabaa ummadda soomaaliyeed dhammaan inaan dhaho inaan uga mahadceliyo ra-iisul wasaaraha magacaabida jaaniska uu siiyey xukuumaddiisina ka mid noqday ra-iisul wasaare aad iyo aad aan kaaga mahadcelinaya waxay siisa fursadaan dalkayga ugu shaqeeyo ee capacity kale hooyadii xabiibe cabdixasanna aaday ugu faraxsan tahay maanta markay aragto aniga agoon aan ku soo koray midan ra-iisul wasaare hooyaday oo kulli hadda maraykana joogtaa way daawan doontaa laakiin hooy aada u maasan tahay shaqadaa idir dalka soomaaliyeed ayaa meesha ka wadaa intaas kabacdi mudane ra-iisul wasaare waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dalalkii naga caawiyey xagga deeqda bixiyaasha dowladda talyaaniga oo inta badan bixisay iyo dowladda sweden aada iyo aad aan ugu mahad celinayaa markii hore weerarkana lagu soo qaaday intaan la fadhiisan george colway ka hor annaga ayaa waxaan ku kakabannay isxilqaan yaraan sameynay oo aan qayb ka mid ah dabaqa labaad mudane ra-iisul wasaare aan ku shaqeynay kadib wasaaradda oo baaxad si baaba'san oo ballaaran u burburtay oo ilaa lagu qiyaasay 600 kun oo dollar inay gelayso ayaa nagu kasabtay inaan deeq bixiyaasha lacag weydiisano runtii waxaa laga soo dhaasay aas-aaska hoosaa laga dhisay meel walbaa laga dhisay xataa istrakjaradaa dib loo hagaajiyey waa wax ummadda soomaaliya anfici doona waxaan kaloo mudan ra-iisul wasaare aan ku sameeyey wasaaradda mar aan aad u sheekaysan anigu hogaankaaga ku shaqeeya badanaa waxaa tiri waxaa samaysaa baa tiri isbeddel oo hadduu wasiirka dambe yimaado uusan bedeli karin markaasaa isbeddel samaysaa igu tiri anoo tii ka duulaan qaadaayo mudane ra-iisul wasaare ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaa inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalkay u hayaan marka waxaan ku soo koobay 6 waaxood ayaan ku soo koobay
لحداش واحد أنا واركي إن مهمة الليلة هاي دلك الليلة وحن قصو كرديني Department of Occupational Safety Health Hazards وأن ربنا متقنا آدم هو قلناه إن دلك كان شغالها سوماليه مركي داو عجارو إيه مركي إشقين يعني لبضة بقى إن هلان جوا بشقة والنبضة إن كوش قيا المتقنا دي وحسو قال أنا ماشي وح حقه كل لاين لقى هلو مركي وحن كلاس من Department of Job Creation وحن كلاس من Department of Social Affairs Department of Admin and Finance Department of TVED و Skills Development تجاهها و صدق وزارتنا وحي قبطون قدون دلائن مدل وزارة فرحات بي مانت قوني تهرون تياني انا كتور استاغو ان مانت انا قلسو قيب بشت كولن كان نصيب كامل انها وزارت ان مانت حركة جرتي ومدى صومال الميول بني ارك دونتو ان وزارت داني اوه قام اسم دونتو فيجن كي مدحوين اي وحي وغان كاقو من اكسن او قتل اكشت دالك ان شقلو جهي تاسا يان متقا ان حوق ساري دوننا دلائه ادمو كاسن وحو ها وزيرك وزارة شقادي شقالها حكومة أفريقيا الصومالية أو كان لا يحرج جركا ما أنت وزارة لجوس ميد اسمه هذا الصبا دنا عكر إسلام مناصبة ده سيحرج جركا وحكا علي وزارة الصومالية مدن حسن علي خيرك أو شيء إن اسمها وزارة ده أنا ما أنت حرك جرى قابك التهاي قابك شعب الصوماليات يولي بوحة وكتل ما ما يكون بربورية إن على مدو تاني إسلام كان لو بهاي هاي إن شعبك يدلد إسكاشنا يا أنا كقيب قاتان دي بوليس كدلك سيدوك الوحى وشيء غير سرعة الصومالي مثلا حسن على قيره إن لا يردوا تهاي مدة كلية شقة أمور كلي كرتها دي وسارتها إيو ولي بقى كابياشا دولد دي بلو خبين لو قصم إيو سيدة حي لباطن كي مارسو لباطن كوني سيالي طبنكي هيا هل كان مانتا أن تاغن نهي ويويلي لي قبل الصوماليات وصو شقة تاغن aya waxa soo weeraray kuwa caadeystay kaliya inay wax dilaan ama wax dumiyaan shaqadooda ay tahay inay qaranimada iyo dadnimada Soomaaliyeed baabiyaan ciidan Soomaaliyeed oo naftooda riyaal ah ayaa u soo gurmaday oo badbaadiyay intii ugu badneed ee ku jirtay wasaaradda laakiin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isku duuban aya ku dadaalay hatta markii ay ugu dhibka badnaad oo xabadu ku socotay inaanay ka tagin midnimada iyo Soomaalinimada dad badan oo Soomaaliyeed oo ciidanka ugu horeeya ayaa u soo gurmaday qaar kamid ah waa ku naf waayeen oo kamid ah wasiirka xigeenkeena Saqar Ibrahim iyo inta kalaba waxaan leenahay marka ugu horeysa ilaahay jannada ha ka waraabiyo hana u naxariisto dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid laakiin munaasabadan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay ahmiyadda munaasabadan ay leedahay waxay tahay waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin kuwa baabi'iyay rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda rag iyo dumarba in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyadooda jabiya loo diray fariintii hore ka culus waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jabiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan ma niyad jabaan lagama adkaado hiigsigooda kama tagaan marka ugu dambeysana
iyaga guuleysanaya sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegto. Halkan waa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. 75% dadka Soomaaliyeed waa dhalinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berito ah iyo usbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guuleysatay deyn cafiskii heli doonta dhaqaale fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato. Sidaas daraaddeed ayay wasaaraddani muhiim tahay, sidaas daraaddeed ayay fariintani muhiim tahay. Waxaan halkan rabaa maanta inaan dadka Soomaaliyeed u sheego meeshan quruxda badan ood aragtaan, qaar baa ugu tala galay in laga kala tago, qaar kale oo gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeed oo halkan fadhiya ay ugu horeeyaan, waxay yidhaahdeen dalkeenna meel ugama soconno, dadkeennana annaga hormuud u ah Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waa hagaa keenda wadaya weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda Shabeelle. Dhinaca kale, haddii aan eegnana wasiirka wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho ayaa maanta si wadajir ah xariga uga jireen xarunta waxbarashada gobolka Banaadir oo laga hirgeliyey degmada Xamarweyne. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdullaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay waxbarashada ardayda wax ka dhigatay iskuulada Muqdisho in lagu wareejin doono maamulka gobolka Banaadir. Rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga siyaasadda xukuumadda dhexe ee ku abaaran guud ahaan gobolka Banaadir, gaar ahaan waxbarashada iyo adeegga bulshada ee gobolka Banaadir. Dastuurkan qabyada markii la qoray oo dhammaaday wuxuu ahaa 825 ergo ay ansixiyeen, waxaa ku tiilay in gobolka Banaadir maqaamkiisa la cadayn doono. Haddii sida uu hadda markaa la cadayn leeyahay siduu hadda yahuu ahaa, marka waa inay baahi jirtay dastuurka uusan ku qanacsanayn sida hadda uu yahay. Marka shacabka Banaadir horta waa inay ku qanacsanaadaan xuquuq dastuuri inay u leeyihiin in statuska hadda jiro uu isbedelo. Taa waa in lagu qancaa. Maxaa yeelay dastuurka waxaa la qoray statuska hadda jiro oo jiro, wuxuuna dastuurku yiri waxaan ahayn waa in la sameeya. Marka horta sidaan ma ahaan karno, dabcan gadaalna uma noqon karno. Meesha keliya meeshaas laga aadi karo caqliga saliimka wuxuu sheegayaa inuu yahay mar haddii magaaladan ay tahay yacni rubac, hadduusan ka badnayn dadka Soomaaliya oo dhan inay halkan ku nool yihiin, meesha keliya laga aadi karo waa inay maamul goboleed noqotaa, dalkuna federaal hadduu yahay, dadkii intooda badanna halkan degan yihiin, gadaalna aan loo noqon karin, meesha la joogana la joogi karin, caqliga wuxuu sheegayaa in hore loo socdo halka meel oo loo soco karo oo qof kastoo siyaasiya, qof kastoo wax maamule uu fahmi karo, waa in laga aadaa maamul goboleed. Aadidaas laga aadayo dowladda dhexe ugama maarmayso in gacan ay ka geystaan shacabka gobolka Banaadir xaqiijinta meesha laga aadayo meeshaas. Shacabkaasna Ilaahay wuxuu u dooray guddoomiyaha ahna duqa magaalada inuu hoggaamiyo proseskaas oo meel marsiiyo. Waxaan hubaa inuu meel marsiin doono. Haddaba intaan kasoo gelayna annaga haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, maxay tahay siyaasadda waxbarashada ee ku abaaran
gobolka banaadir koo waxaan rabaa inaan qeexo in wasaaradda waxbarashada ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsaha badan ugu xanuunka yar culayska ugu yar saari karo gobolka inaan waxbarashada gobolka ku soo wareejino gobolka arrintaas arrin sahlan ma aha arrin mas'uuliyad weyn wadato waay mana aha kaliya iskuulaadka wasaaradda waxbarashada maamusha kaliya in la wareejinayo waxaa la wareejinayaa wax walba oo la xiriiro waxbarashada ee laga dhex agaasimo gobolka banaadir waxaa la wareejinayaa siyaasadda waxaa la wareejinayaa maamulka macallimiinta waxaa la wareejinayaa maamulka dugsiyada kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa aan gaarka loo lahayn hagidooda waxaa la wareejinayaa kormeerka waxaa la wareejinayaa baahiyooyinka yaryar waxaa la yiraahdaa hooyo caruurteeda wax uga fiican ma jiro in gobolka banaadir caruurtiisa uu maamulo qof uga habboon ma jirto gobolka banaadirna waa inuu la yimaadaa mas-uuliyad qaad iyo firfircooni iyo u diyaar garow waxaa nasiib wanaaga in hadda ka hor mara laysku dayey waa banjartay maxaa yeelay lama diyaarsanayn iskoolaadkii la wareejiyey gadaal usoo noqdeen iyagoo weliba kasii dayacan meesha maantay nasiib wanaag diyaargarowgu intuu waa ka fiican yahay guddoomiyaha ururka haweenka wuxuu sheegtay in hadda ka hor qofkan oo kale la arkin waa run warkaas runtii anaga kalsooni badan shakhsiyan aan qabaa diyaargarowga iyo bilowga diyaargarowga aad aan ugu qanacsana laakiin waxaan rabaa maadaama mas-uuliyad weyn ay meesha saaran tahay waxaa ugu sahlan oo la maamulo waa iskoolaadka dowladdu hadda gacanta ku hayso waa 24 iskuul iyo 12 hadda soo zaa'ideyso 36 iskuul wax weyn maaha kharash ku baxaana wax weyn maaha maamulkiisu wax weyn maaha marka loo fiiriyo waxa kale oo jiri kara waxaa jiri karo idin hor yaallo oo aan idinku soo wareejin doonno xaqiiqooyin badan oo qarsoonaa waxaa ka mid a xaqiiqooyinkaas waddanka inta iskuul aada da'dii iskuulka gaartay iskuul aado waxaa la yidhi waa 23 boqolkii 77 guryahay joogaan waa nasiib darro laakiin waxaa nasiib darro ka xun ah gobolka banaadir in 19 keliya ay iskool aado 12 hadba saa u xisaabtid cabirka qiyaasta guud ee dadka degan magaalada gobolka banaadir marka intaa qiyaastid waa arkaysaa yacni madowga meesha ka jiro marka taa waxay da tusanaysaa mas-uuliyaddu wax sahlan idiima soo socdaan waxaa soo socda howl adag laakiin nasiibku muxuu yahay in diyaargarowgu fiican yahay dhinaciinna iyo dhinaceennaba in waxa lahaayo oo lagu dagaal tagaayo agabku inuu fiican yahay aqoonta inay tii hore ka fiican tahay in bisaylka guud ee loo qabo in dowlad wax maamusha iyo baahida ay badan tahay waa wax weyn waan hubaa inaad ka dhalaali kartaan waxaan rajaynaynaa intaan iskuul yeerka soo socda uusan furmin sanad dugsiyeedka soo socda intuusan furmin in calaa aqali sistamka idinka aad yacni gacanta ku qabataan annagana idinku horjeegtayno inta aan ka hubsanayno inaad wixii la wada wareegtaan wax sahlan ma ah
magaaladan oo ilaa 600 oo iskuul ku taalo 400 iyo dheerad guri ijaare ku jira yaani waxaan rabaa wax yar inaan idi taabsiyo waxa idin sugaya qaabka yihiin 400 iyo dheeradkaas maanta ijaare baxshaan hadii magaalada xamar nabaddu intan ka xasisho waana ka xasilaysa hadii ilaahay raad intan ka xasisho guryaha sijaarkooda waa kacaya waxaa laga yaabaa magaaladan hadda hoose in muxuu ah ijaarkeedu uu dhaco laakiin waxaa la hubaa meelahaas in ijaarkooda kacayo iskoolka hadduu ijaarku ku kaco ama kharashkay kordhinayaan ama waa guurayaan hadday kharashka kordhiyaan caruur badan oo hadda iskool tagto ayaa ku soo biiraya kuwii aan tegeyn hadday guuraanna meeshii ay ka guureen ilmihii joogay aawa dowladdii aad dhacayso markaasna hadda dowladda idinkay noqonaysa annaga waa ka siibanayna yacni meel dheer adoon gaarin intaas fiiri haddaa fiirisa magaaladii hore xamarweyney iskoolaba ma jiraan businessaa qaatay ilmihii meel dheer ay aadaan kuwii ku harayba waxay ka rabtaa siyaasaddaas ka shaqayna ka rabtaa mas-uuliyad kaloo zaa'id wa yacni haddaan idi tuso xoogo yar idi tusaaleeyo waxyaalaha idi sugaayo hadda annaga waxaan la macaamilnaa 12 dalladood berri maba arki doonaa maalintaan wareejinno idinkaa la macaamili doono waxaa laga yaabaa yacni inaan marmar aan muxuu idla kulanno siyaasadda guud marka laga hadlayo laakiin meelo aan wax idiinka soo qaadi weynay oo maamul goboleedyo fadhiyaan ayaa fariisanaysa waad hore u fariisan jirin oo annaga idinku matalaynay annagana mararka qaarkood inaan kuwaas haysanaan rabnaayo idinkaan ku jiifanayna hadda idinkaa fariisan doono dantiina iyo wixiina ka hadli doono xaqiiqdu taas wey marka daalac naasil badanaa jiro wax badan oo idiin soo faa'idaayo wax badan oo khataro idiin soo kordhaayo oo mas-uuliyadda aan saareen oo awal lax dhukan ka ahedeen ayaa soo kordhaayo laakiin waxa wanaagsan akhbaarta wanaagsan waxa waaye liider fiican oo waxaas gacanta ku dhigo oo idi hogaamiyo oo mataqaana xogogaala sida laga dhawaajiyey ayaa maanta ilaahay idinku manaystay kalsoonida dowladda dhexe kalsoonida wasaaradda waxbarashada kalsoonida shacabka banaadir haysto ayaa ilaahay mataqaanaa ku soo abaaray waqtigan ee jiro waa bilow fiican waxaan u baahannahay in aan u wada diyaar garoono waxaan u baahannahay facilitygan hadda wanaagsan iyo dhismahan cusub iyo qalabkan cusub oo dhammaystiran shaqaalaheeda in la helo shaqaalaha waxbarashada ka shaqeeya meel kastoo adduunka joogo waa ka duwan yahay shaqaalo kale horta kow waxaa asal u ah shaqaalahaas inay aqoon leeyihiin kuwa aan aqoon lahayn oo 4.5 iyo wax lagu naasnuujinayo godu kaa ridaaya tacliinta indhaha ka ridaaya waa kow qofkaas wuxuu u baahan yahay tababar joogta waxyaalo guud oo ka qaybgal iyo contribution rabo waxaa uga qaybgeli kartaan keliya haddii dad aqoon leh ay fadhiyaan oo idinku matalaya waxaa u baahan tihiin shaqaalahaas hadda aada ururinaysaan oo ogaa inaad ururinaysaan inay noqdaan kuwo aqoonta iyo rabitaanka shaqo iyo muxuu ahaa markay ku sugnaadaan la xasiliyo oo aan ka fikirinin markii dhinaca kale guddoomiyuhu laba koofi u gashan yahay dhinaca dowladda hoose markii xoogoo ruxitaan ka yimid war idinkana ma idin saamayn doontaa inaysan dhicin oo horta labada shaqo labada koofi ta gobolka waxaan gobolka hoos imaanaysa gobolka iyo muxuu ahaa iyo maamul goboleedkaba aan dhaho iyo inay kala saaran tahay dowladda hoose oo shaqaaluhu ay niyad ku shaqeeyaan ay og yihiin inta ay shaqadooda qabanayaan inay shaqo haystaan
intaa markii la isabaariyo muxuu ahaa wax badan ayaa noo hagaagay. Mar labaad aan ku celinayo waxaan rabaa inta aan iskuul yarka sanad dugsiyeedku uusan furmin in muxuu ahaa kala guur dhaco. kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlaya xarijarka xarunta cusub ee waxbarashada gobolka Banaadir oo maanta laga hirgeliyey Muqdisho. Dhinaca kalena isnaduqa Muqdisho ana guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa munaasabadaasi ka hadlay, isla markaana waxa uu soo dhaweeyey hadalka wasiirka. Guddoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, la taliyaha duqa ee dhinaca horumarinta aadanaha, agaasimaha waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Banaadir ururka haweenka, madaxda daladaha iyo mas-uulkooda dalada u sarreysa, guddoomiyaasha degmooyinka, mas-uuliyiinta dhammaan nagala soo qayb galay munaasabadan xarigjarka ah, dhammaanteen assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, gobolka Banaadir waa cusub oo ciid ah oo u baryay ayay u tahay maantay, maadaama waxbarashadii iskuulada iyo ciyaalka gobolka Banaadir ba maamulka lagu soo wareejinayo. Wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ah isagaa faahfaahin naga siin doona dadaalkii loo soo galay hawshan iyo waxyaabaha nala ka rabo annaga haddii aan nahay gobolka Banaadir, iyo roolka dowladda ama doorka dowladda iyo annaga doorkeenu wuxuu noqon doona faahfaahin isagaana siin doona, balse in badan oo badan ayaan anigu uga mahadcelinayaa wasiirka dadaalkii aan waxba lala harin ee nafurka ahaa ee oo u galay suuragelinta arrintan. Waxaan sidoo kale uga mahadcelinayaa dadaalkooda daladaha waxbarashada oo aan hubo wasiirka iyo daladaha iyo agaasimka waxbarashada gobolkuba inay dhammaantood ka warqabaan doorka waxbarasho ee reer Banaadir maanta ay ku sugan yihiin, oo ah runtii door ayaan u qalmin. Sidii loo gaarsiin lahaa waxbarasho baahsan ubadkeena ay u heli lahaayeen kalsooni waxbarasho, dhiirigelin tayo waxbarasho, iyo tiro waxbarashaba ayaa wasiirku geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay. Waan uga mahadcelinaynaa annaguna haddii Alle idmo hawshaas faraha badan oo nafurka ah kuma hakran doona, garabkiisa ayaan istaagi doonaa. Wasiir, dadaalkaaga sii wad, garabkaagaan taagannahay. Dhammaan wax Alla wixii maamulka gobolka Banaadir loo diro ama lagu wareejiyo ku wajahan xagga waxbarashadana siday tahay ayaan rajaynayaa inaan uga soo bixi doono haddii Alla idmo. Daladaha waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada iyo maamulka gobolka oo iskaashada, waxaan rajaynayaa inay waxbarashada ubadkeena ay wax badan ka bedeli doonto haddii Alle. Runtii daladaha waxbarashadu duruufo kala gedisan ayay u soo mareen ababinta iyo tacliin siinta ubadkeena, iyadoo duruufo adag ay jiraan oo iskuuliska ay lagu xayiro amni darro darteed, oo ay suuragal tahay inay madaafiic ku soo dhacaan, ayay mataqaanaa meelo badan xiran yihiin, ayay u dhabar adeegeen inay ubadkeena ka saaraan jahliga soona gaarsiiyaan meel runtii ayaan gaari lahayn haddaan dadaalka noocaas oo kale aan loo samayn. Meeshaan maantay aan joogno waa xarun loogu talagalay waxbarashada
gobolka banaadir ama maamulka gobolka banaadir oo ugu talagalay inay noqoto xaruntii waxbarashada gobolka. Waxaa dadaal dheer u galay Dr. Hodan Cali iyo hay-ado mataqaanaa gacan naga siiyey suuragelinta arrintan, dhammaantood waa uga mahadcelinaynaa. Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinaynaa tiimka tacliimeed ee teknolojiyeed ee sida isku duubnida ah isoo gaarsiiya meeshaan. Waa hagaag indhaha wadayaal, weli waxaa daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Iminka haddii aan eegno xogeyaha wakiilka qaramada midoobay u qaabisa arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo weliba dowlad goboleedyada inay ka wada hadlaan islamarkaana xal ay ka gaaraan. Dhinaca kalena waxa uu aada u soo dhaweeyey in loo baahan yahay in doorasho ee dalka ka dhacdo. Sidoo kale James Swan ayaa khudbad oo warbixin ah oo uu jeedinayay golaha guud ee qaramada midoobay waxa uu ka sheegay in Soomaaliya hadda meel wanaagsan ay marayso. Waxa uu tilmaamay in hadda Soomaaliya ay qaarka u saarantahay in gebi ahaanba laga cafiyo deymaha. Waxa uuna soo dhaweeyey hadalkii dhawaan ka soo baxay IMF bankiga adduunka. Wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Wan ayaa sheegay in rajada doorasho dalka ka dhacda sanadkan ay wiiqi karto haddii aan la helin wadahadal dhex mara hogaamiyaasha islamarkaana aan la xalin arrimaha aan laga hadli karin sharciga dastuurka la ansixiyey. Isagoo ka hadlayay golaha ammaanka ee waxa uu sheegay Swan in kastoo la ansixiyay dastuurka uu jadidu tahay in awoodda lagu wareejiyo dadka, haddana loo baahan yahay in wax badan laga qabto si loo xoojiyo in laga dhabeeyo doorasho inay dhacdo. Wuxuu muujiyey inay jiraan su'aalo ay tahay in jawaab loo helo si loo kordhiyo sharciga dastuurka. Arrimahan waxaa ku jira qaabka loo damaanad qaadayo 30% kuraasta dumarka iyo nooca doorasho ee laga qabanayo Soomaaliya, ayuu James Wan yiri. James Wan ayaa golaha ammaanka u sheegay in haddii aan la helin wadahadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo mucaaradka, arrintan ay dib u dhigi karto in doorasho ay dhacdo sanadan 2020-ka. Waxaan ku gawaabinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, mucaaradka inay wada hadlaan oo ay xal ka gaaraan arrimaha ay isku hayaan, ayuu yiri Swan. Wakiilka qaramada midoobay Soomaaliya James Wan ayaa sheegay in ciidamada dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo inay abuuri karaan xiisad colaadeeda. Waxaan ogaanay in ciidamada nabad sugidda ee dhowaan la geeyay gobolka Gedo ee jubooyinka ay horseed u noqdeen xiisad sii kordhaysa, ayuu yiri James Wan warbixin siinaya fadhiga golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Wakiilka ayaa ku baaqay in laga fogaado colaad iyo kala qaybsanaanta ay ka faa'iideysanayso Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan sheegtay in ciidamada la geeyay Gedo ay difaacayaan xuduudaha dalka. Cabdixasaan Guuleed, Shabeelle TV. Waa hagaag indhaha wadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Sida wararkeena iyo barnaamijyada aan ku daawanayseenba, shirkadda Diamond oo ka mid ah shirkadaha ka ganacsada sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaan forex-ka ayaa maanta waxa ay fiiso caafimaad ay guddoonsiisay aabe Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cali Isaaq oo wiilkiisa uu ku xanuunsanayo gudaha magaalada Muqdisho. Waxa ayna tilmaameen mas-uuliyiinta shirkadaasi in wiilkan ay fiiso caafimaad oo dibadda ah maadaama dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin. Bismillaah, magacaygu waa Cabdulle, ka tirsan shirkadda ama bahda Diamond. Maanta waxaan ku faraxsanahay oo xafiiskeenan aan u soo wadnay walaalkeen Cabdullaahi, taas oo shirkadda maxaa lahay Diamond Foundation qaybteeda ay ka caawisay in ay u soo saarto fiisa dibadda cunugiisa oo ka xanuunsan Cali oo soo dhaafi waayay xaafadda xanuun awgeed, kaasoo gudaha wax loogu qaban waayey lagana dalbaday dhakhaatiirta u sheegeen inuu dibadda u qaado. Diamond Foundation mar walba waxay u taagan tahay caawinta bulshada. Walaalkeenna waxaan ka caawinay in asagii wiilkiisaba aan dibadda fiisa u soo saarno dalka Turkiga, aan halkaas u dirno ilaa uu ka caafimaado. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in aan garab istaagi doono garabkiisana nahay Diamond. Bulshada waxyaaba ay u qabato waxaa u dheeri ah caawinta bulshada oo dadkeena Soomaaliyeed. Mar walbana waxaan ku faraxsannahay waxa aan u qabano bulshada. Marka waana mahadsan yahay walaalkeen Cali, wiilkiisana ilaahay u caafiyo insha Allah. Sidoo kale waxaan u sameynay maalgelin
taasoo ka caawin doonta inta uu la tacaalayo cunugiisa uu dibadda ku maqan yahay in uu biisho ayo in uu sidoo kale u dirsan karana caruurtii uu ka soo tagay maadaama uusan wax kaloo hadda reerka u shaqeynayo aysan jirin marka waa ku faraxsanahay annagana in hawshaas bulshada aan u hayno marka waana mahadsantihiin dhammaan bulshooyinka soomaaliyeed dhinaca kale aabahani cabdulaahi cali isaaq oo la hadlay shabeelle t v ayaa waxa uu aada usoo dhaweeyey islamarkaana uu dareenkiisa asigoo muujinayo gargaarka ay u fidisay shirkadan daymond uu aada usoo dhaweeyey gacantaasi bacd assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu salaam bacdigeed shirkada dhaymond farxadda oo maanta igelisay oo ma aragtay wiilkay oo ma aragtay hanuunsan oo loo wado dibidaha alxamdulillah anigana gacantayda waxa uga jirin oo si fiican iga gaabishay oo wax walba igaba doonto intaas u mahadcelinaya marka insha allah ilaahay kheyra uga dhammaayo igana anigana wiilkay lahay aafiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawadayaal intaas ayaan jecla kusoo gabagabeeyey barnaamijka diiradda shabeelle xilligan oo kale ka daawataa t v-ga shabeelle haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib u daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook youtube-ka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena Thank you.